gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu baaqday kulanka golaha shacabka kadib markii hareeyeen buuq iyo weliba sawaxan ka dhashay dooda baarlamaanka buuqa ayaa ka dhashay kadib markii gudoonka uu dalbaday in cod loo qaado in warbaahinta ay goobjoog ka noqoto iyo weliba in dibadda looga saaro fadhiga baarlamaanka sida uu sheegay gudoonka 104 xildhibaan ayaa u codeysay in warbaahinta laga saaro kulanka maanta la doonayo in looga hadlo xaaladda amni ee dalka waxaana diiday 42 xildhibaan halka ay ka aamuseen 20 xildhibaan sidaasina waxaa ku dhashay khilaaf xoogan oo sababay in lagu kala tago kale fadhiga baarlamaanka aan fadhigaaga ka dhexan la maqashiyo maxay ku dhacday waxay ku dhacday mas-uuliyad darada intaan la dhan iyo weliba ciidamada qalabka sida oo khaladaad tiro badan soo ogaanay iyo musuqmaasuq lagu sameeyay iyo mushaar la'aantooda iyo xanuunada laga hadla in la ogeysiiyo ama la maqlo ayaa la diiday waxa qarsoon oo maanta la sheegi lahaa ma jiraan hore aan loo sheegin laakiin waa ku talagal iyo shimbiriyo heesa marka waxaan leenahay waxaan aqbali doona ama yeeli karan doolyo yeela doonana maahan adinkuna dul qaatay jooga ma aqbalayna baarlamaanka ama shirka xirmaayo ama adinkana waad joogaysaan goobjoogka ahaan doontaa aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan u sheegaynaa ciidamada qalabka sida ama hadda loo adeegsanaya baarlamaanka saxaafadda saara la leeyahay saxaafadda iyo xildhibaanada xorta ah waxay u taagan yihiin una dagaalamayaan waa xuquuqdiinni iyo wax dalka ka qaldan inay sheegaan kulan la xisaabtamaan hay-adinku maxaan ku raaday ku shaqada lahaa intaas ayaa la diidan yahay marka waxaa weeyaan mana aqbali doono mana yeelin doono aad iyo aad u mahadsan tihiin aadaan wixii sababay amni darada dalka ka dhacday annaga ma ka hadlayna ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya meel lagu jiro iyo meel laga hadlayo waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darada dalka ka dhacday xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay baahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato cadaalad maaha qodobkaasuna qodob jira maaha waa joogaysaan xaq baana u leedahay inaad bulshada u gudbisaan askarta idama saari karto halkaanaad joogaysaan annagaa maanta askar idin ah waxaa la rabaa inay cid soo jeediso annaga xildhibaanaan ahayn 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in nalaka ogolaado sabtidan sabtideedii in lagu daro ajandaha waana laka diiday waad ogeydeen meediyo goobjoog baa kaahideen maantana waxaan rabaa ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso dowladdeedaa wadata xukuumaddeedaa ogolaata in lala xisaabtaa ma ogola maalin walba waxay la taagan yihin isla xisaabtan iyo daahfurnaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan ma jiro cadaalad baa loo baahan yahay guddoonkuna hadduu ka joogi waayo runtii cawaaqib xumada ka dhalatay baarlamaankan isagaa sababa waa maasantiiga aan laga hadlin waa diidan dahay waxa meeshan ka socdana baarlamaanka guddoon meesha kuma jiro guddoon ma jiro waa baarlamaanka waa hallaabay aad ayuu u liitaa waa arkaysaan sida ay wax yihiin marka shacabkaana masalna annaga shacabkan dhammaanaya waa dadkayni waaye mana yeelayna in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka hayso aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan waxaan yeelayna ma aha miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan sida wax loo waxeeyeyna waxay ka horreysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xoorhoorsaadka intaba marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega aada o maadsanti gudbiyaa codka dadka shacabka soomaaliyeed kuma qancayno codayntii dhacay waxaasna sax maahayn suurtagal maahan beediyuna waa joogaya ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo ixtiraamo dhegaysto dadka soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan xaq bay u leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka waaye ma aha guddoomiye kooxeed maaha waa guddoomiyihii golaha shacabka inuu guddoomiyihii golaha shacabka noqdaan ka codsanaynaa waa mahadsantihin ajendaha la doonaya in maanta looga hadlo fadhiga baarlamaanka ayaa ahaa ka doodista amniga dalka waxaana looga yeeray wasiirka gaashaandhigga wasiirka amniga dalka iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka kan booliiska iyo weliba midka asluubta waxaana mas-uuliyiintii loogu yeeray madasha baarlamaanka ka maqnaa guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisow iyo weliba taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka kulankan ayaa si gaara u lahaa hadalhayn baahsan waxaana uu ka soo dhammaaday natiijo la-aan taa oo niyad jab weyn ku ah hor socodka dalka cabdilaahi cabdirasaaq aadan azani star tv muqdisho